ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa waxaan leeyahay ilaahay ummadda Soomaalida islaamnimadeeda iyo Soomaalinimadeeda intaba ilaahay ha u sugo ilaahay gargaar baan u weydiinayaa Soomaalida ilaahay inuu gargaaro meel kasta joogaan waxaad moodaa waddankeenu dhul ahaan ilaa laga bilaabo Lowyacado ilaa aad ka gaadhaas Kaamboon iyo Kismaayo waxa weeye waxaad moodaa waddan lagu soo duulay iyadoo la iskaga dhigayo waddan saaxiib la leeyahay oo qolaba meel lagu ootay hay-adan lagu soo fatihiyey adiyaabayso markaas mujtamacan halkuu ku socdaa baad is leedahay maxaa yeelay hay-adaha soo galay burburkii dabadeed ee yimiday waddankeenna oo aanu bixiyey maarataanayana seminaaro aan kala joogsi lahayn oo dadka nooc seminaarada loogu marayo 30 sano oo iminka joogno wixii 9 ka dambeeyay ninkii hadla ee ama wariye ama samafale ee wanaagsana kolku wax ka hadlana waxa leeyahay maarataanay waa dawladdu duminaya dadku been ka sheegaya iskuuladu been ka sheegaya maanta imise iskuul baa ka furan Soomaaliya ama Somaliland baan raadee iyo jaamacado aan la ogeyn wax alla waxay faafin ciidan ogeyn oo ciidan ka fara badan mid walba Ethiopia laga soo qaadanaya Kenya laga soo qaadanaya Uganda laga soo qaadanaya meesha dad laga soo qaadanaya waxa weeyaan qolo walba waxba faafinaysa waxaan leeyahay anigu qadiyada aan u jeedaa maanta waxa weeye ninka la yiraahdo Coldoon Cabdimaalik Coldoon la yiraahdo ilaahay maartay faraj qeybaha asiye waan u duceynayaa waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed ee Hargeysa joogto waxaan ka codsanayaa ee madaxweynuhu ugu horeeyo ninka inay furaa ka qaado iska daayo waxa uu sheegay wax khayr un baan ila noqotaa maxaa yeelay hadii meel wax la far la talagu fiiqo waxa jira lama dafiri karo sadirta horta waxaan leeyahay in la Cabdimaalik waxaan leeyahay isaga waxa adiga ku filan ama jeel ku jir ama god lagu rido ama station lagu haysto waxa ku filan adiga wal casri baa ku filan wal casri innal insana la fi khusr illa alladina aamanu wa amilu salihat afartan nooc ee ilaahay ka soo reebay bin aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir maxaa ila afartaas iimaan iyo amal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oo ina ka cabsoonin ku kasto canaantamayay canaantiisa iyo dagaalkiisa aan ka cabsoonaynin oo xaq sheegaya xaqana dib baa ku soo galaysa qofka nabigeeni baa lagu dhibayay asxaabtiisa baa lagu laayay maartaanay oo nafta laga qaaday gabadha Soomaaliya loo oran jiray ugu horeyntiiba maartay Yamanada miskiinta ahayd ee rumaysan nabiga iyo odaygeedii Yaasir maxaa lagu dilay Amaar labadiisi waalid Abi Jahl baa dilay oo labadiiba dilay isku daray muxuu ku dilay yaa nabi maxamed baa raacay buu ku dilay ilaahay jannada uu hogaamiyay Abi Jahlna naarta loo hogaamiyay marka waxa la madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo aan hadalka ninka waan dhageystay hadalka madaxweynaha dawakiil inuu meesha waxba kuma arag waa labadu waan maqlay laakiin iskuuladu runtan ii sheegay inuu nin waxaan ay u yaraan 45 sanadood inta cumrigeedu jiro tacliin ma ka shaqeynayay iskuul waliba waxa lagu dhigo isaga fatihi doona oo ardayda soo saari doonta oo cadeyn doonta wixii loo dhigay iyaga sheegi doona ku faani doona habaha degdegsanina America ka sheegi doonaan Europe ka sheegi doonaan Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan ardada lafteeda ya macallimiinta meesha joogta waxay u dhigeen iyaga sheegi doona weel waliba wixii lagu shubana oo fataha weel walba wixii lagu shubo umba fataha marka waxa weeyaan iskuuladan horta hadii la leeyahay maanta iskuulkan abaarso kale ee dad badan ay isku xiijinayaan deeru waxa la yaabarahay waxa jira ninka ugu sareeya maartay nimankan luudiinta la raadada dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah kuwi ninka ugu weyn waa ninka Mareykanka ee doorta xisbigiisa la raado maartay gay way doortaan madaxweynaha Mareykanka ee dimuqraadiyiinta ah sa Biden oo kale iyo Obama iyo ay doortaan weeyaan milyaneer weeyaan kaasi markaa yimiday Somaliland ee madaxtooyada lagu qaabilay ee beerti maxay la geeyay ee meel walba lagu soo sawaray Europe wadamada Europe ee Kristanka mamnuuc buu ka yahay
يا مركا haddaan sheegno oon idhaa war waxaas inagu muslim baan nahay inuu inoo yimaadana ma ahayn inuu iskuulo inoo dhisana abaal guma qabno annaga iskuulada iska dhisanayna annaga tacliintada islaamiga ah iyo tayada maartay annaga wadana maxaa qofka sheega loo qabsanaya markaas waxaan leeyahay madaxda Soomaaliland waxaan u sheegayaa madax waad u tihiin dadka muslimka ah ee diinta ilaalinaya anigu wadaadada kuma darayo يعني iyagu dhuunigooda raacay maanta waxay sheegaana inaan wax dadka waxba taray ahayn aanu ka hadli maayo laakiin inaan kaasoo kale ee war maxaa xarqada looma kacay ilaahay baa loo kacaa waa cibaado waa runtiis xarqad la surayo oo la kacaa oo calan leeyahay looma kacay ilaahay baa loo kacaa waquumu lillahi qaanitiin marka waxa weeyaan anu dawladda waxaan leeyahay ummad muslimaad xakuntaan kitaabkaad mas'uul ka tihiin quraanka xadiiska rasuulkaad mas'uul ka tihiin sunnihiisaad mas'uul ka tihiin waa inaad ogaataan haddaad ku xidhaan sidii kacaankiiba naga haysatay iyad walba waxay tahay waxaan u sheegayaa xukuumadda ragga xukunka haya waxaan u sheegayaa khaasaan madaxweynaha Umar ibn Khattab oo aad garanaysaan ayaa khudbadeeyay asxaabtii la hadlay wuxuu yidhi haddaan khaldamo itoosiye buu yidhi ninba xagga safka halka u dambeysay masaajidka ka kaco wuxuu yiri Umar haddaad qaldanto seeftaas aan kugu toosinaa buu yiri seeftaas to seefti saawtaagay seeftaas aan kugu toosinaa buu yiri Umar marka rag baa waxaan qorin amirul mu'miniinka waxa ku leedahay buu yiri wardaaya buu yiri ilaahay baa mahadle ku seefta igu toosinay ummadda ku daree daaya buu yiri madax xasaasa laga rabaa kolay haday maartay wax khalad jiro in la soosiyo oo la sheego ويقولون رالي كن نقدان مركا waxa weeye taasina waxa leeyahay coldoonna waxa leeyahay adigu xaq baad sheegtay dhibaata ku dhacday sabir ugu waayo qodobka ugu dambeeya waxa weeye watawaaso bis sabr weeyaan yana xaq ay sheegeen dibta ku soo gaadha way ku sabraan hadii lagu xirnayo ku sabir ilaahay baa ku arkay hadii la maartay lagu sii dayana ilaahay u shaqeeyo diintiisa ilaahay baa ka rabay u ilaa sabil rabbik taasi waa taas qoliyahani suurka baarsal ka hadlayna waxaan leeyahay ama idin wanaagsanaa ma xumaadee halkiisa waa ka idin ku yaala laakiin ogaada wixii aw yahay buu xaqada noqon doona aakhirka waad mura ka goosataana waad korka waa yaarki doontaan muraha ka goosataan anagu soo waxaan leenahay in wixii la sheegayo la iska bari yeelay waa daruuri maanta Soomaaliland waxaan arkayaa wadan jaamacadiisu fataheen oo macallimiintu fatahday oo dadka maamulku fatahay markaas ay naag Nigerian ayaa la doortay oo lagu soo doortay maamul tukiina cawlan oo yadna kiina laga keenay oo ilaahay baa wax dhab aqoon ayaa la keenay leeyahay kuwana jimcida noo ah wallahi laga yaabo dadkii waka hoteelada fadhiya ka baxay jaamacadaha hargeysa waka suuqa la wada fadhiyo boorama waka suuqa la wada fadhiyo burca waka suuqa la wada fadhiyo nin walbana mastered buu haystaa maxaa idin diidana dadkiina shaqaaleysaan kolka doonanaysaan sangaluuda Kenya iyo kuwa Nigeria Kristanka iyo kuwa gayga maartaan dad bari iyo maxaa idin diiday macallimiintiina oo jaamacadii soo saareen anu maanta waxaan leeyahay ilaahay baan hor taaganahay ninkii madaxo ilaahay ka cabso